wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Salaabaan Yuusuf Cali Koore oo shir tiraayid ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray ama uu shalay ka hortiidiyay golaha wakiilada Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qodobka ugu horeysaan is dul taagaya waxa weeye diinta Islaamka. Diinta Islaamka ka garowa jooga iyo ka burco jooga iyo ka ergaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Galkacyo jooga diinta Islaamka ay wada haystaan. Diinta Islaamka cid ku kala duwan ma ogi. Isagana og meesha diinta gaarka lagu kala haysto. Keenista ciidamada uu aad ugu dheeraaday gobolka Sool. Gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone. Waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay waxaana madaxweynaha dalka markaa ka ahaa Taahir Riyale Kaahin ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay meesha gaareen 12 sanadood ama 12 sanadood ka hor isagu markaa cidba magaciisa ma aqoon markaa ciidanku meesha gaareen uu leeyahay musabbiixida ciidankeena wasiir Koore waxa uu sheegay in ay Soomaaliland ka mid tahay Sool ciidamada qaranka Soomaaliland ay taagan yihiin deegaanka ka mid ah xadka gaar ahaan Tukaraq isla markaana ay gaari doonaan xadka Soomaaliland ay la wadaagto Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay wasiir Salaabaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay in dadka reer Sool Sanaag iyo Buuhoodle ay ka mid yihiin dadka Soomaaliland iskeed u leh ee aanay ahayn dad u soo mushahar doontay ama u soo shaqo tagay sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland ragga ciidanka daba jooga ee dhulka geeyay iyo deegaanada geeyayna waa raggii deegaanka lahaa oo ogol oo inay Soomaaliland noqdaan aqbalay oo iyagu Soomaaliland nisay ma ihi dadka loogu yiraahdo Soomaaliland butigay oo waxba loogu yeeray ma ihi dadkii Soomaaliland nisay baan ahay anaa dhisay adeer markaa hadallada ani Soomaaliland baa loogu yeeray iyo mushahar baa loogu yeeray ma aha we are the founders waxaanu ka mid nahay dadka Soomaaliland shayb gareeyay ee taariikhda ay maanta joogta ka sii ee maaha qof loogu yeeray ma nihi waana xishood daran aaminaad baanuna u nimid iyo history repeats itself taariikhdu iskeeda isugu noqotaa wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Salaabaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo dadka reer Sool ee ku maqan dhinaca Puntland inay wada hadal isugu yimaadaan waxaan u digay dadka reer Sool oo uga digay in aanay Puntland ka dhiganin difaac ay ku difaacdo magaalada Garoowe ee ciidamada yaryar ee farakutiriska ee dhulbahante ee tola ayda maalmihii ugu dambeeyay lagu keenay in ciidamada Soomaaliland xaggooda hore la soo dhigay si loo laayo ama ay xabadu ugu horeysa kuwa dhulbahante taasoo macnaheedu yahay in maydka dhulbahantuhu bato oo aan markii hore ku jirin islaanta indhaha leh way garanaysaa ujeedada ka dambeysa halkan kale oo kale soo jeedinaya ummadda dadka Soomaaliland taladoodu waa tala nabadeed waa tala wada noolaansho waa talo aan ku ahayn curfi iyo cuqdad iyo isirnacay midna anigu halkan aan ka jeedinaya waxa weeye tan uma aha reerkeenna in ay noqdaan dhulkoodu battleground oo dhiiggiisa la daadiyo waxaynu xaq u leenahay in aynu isu nimaadno oo wada hadalno oo differencekeenna ka wada hadalno wada hadalka iyo wada kasta waa nimanka dhulbahante ee deegaanka Puntland jooga anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliland diyaar baanu u nahay inaanu la hadalno inagoo dhulbahanta inaanu la hadalno kuwa naga soo horjeeda dagaalo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa deegaanka Tukaraq iyo deegaano kale oo bariga gobolka Sool ah ku dhex maray ciidamada Soomaaliland iyo Puntland bilihii la soo dhaafay waxaana weli soo fadhiya ciidamada Soomaaliland iyo Puntland kuwaas oo markasta laga cabsi qabo in dagaal ku dhex maro deegaanadaasi Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Soomaaliland News TV Hargeysa.